dagaalkii soomaaliya itoobiya kun sagaal boqol todobiyo todobaatankii wuxuu ahaa dagaal dhibaato weyn geeska afrika ka geystay dhul iyo cir ayay labada dal ku dagaalameen ciidanka cirka soomaaliya waxay isteen diyaarada casri ah kuwii xilligaa jira awooddoodana aaad u sarreysay dagaalkaas saraakiil badan oo soomaali ah ayaa magac ku yeeshay dooliyo sare cabdulaahi weedow maxamuud ayaana ka mid ahaa haddaba maxaa sargaalkan gaar ka dhigay markii <marcheo> uu biloawday dagaalka soomaaliya itoobiya duulihii widow waxauu ka wido mid ahaa saraakiisha duulayaasha ee hormuudka ka ahaa dagaalka isagoo dagaalka ku jira ayay qabteen ciidamada e e e itoobiya oo diyaaraddiisa ku amray inay caga dhigato garoonka ciidamada cirka edebri zeged balse markii uu dajiyey ayuu si degdega u kiciyey diyaaradda oo ahayd mek mines toban i toddobo sidaasna waxaa ugu suurto gashay inuu baxsado baxsashadaas waxaa ka soo gaaray dhaawac kadib markii rasaas ay ku rideen ciidamada itoobiya ee dhulka joogay isagoo dhaawac ah oo duulinaya diyaaradda ayuuna caga dhigtay magaalada hargeysa lama filaan ayay ku noqotay ciidankii u ka tirsanaa markii ay arkeen sarkaalka iyo diyaaraddii la qabtay oo haddana soo baxsaday waxaana loo sii duuliyey magaalada muqdisho halkaasoo lagu daweeyey isbitaalka xoogga dalka addooma waxaan ka naqaanaa taariikhda cabdulaahi weedow duliisar cabdulaahi weedow maxamuud waxauu ku dhashay magaalada buulobarte ee gobolka hiiraan sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo afartankii halkaas yuuni dugsiga qur-aanka iyo iskuulka ka bilaabay kadibna muqdisho ayuu usoo wareegay halkaasi uu dugsiga dhexe iyo kansare ka galay wuxuu ahaa geesi khibrad u lahaa howsha uu qabanayo ayuu yiri cabduqaadir muuse xaaji duwe oo taoriikhda duuliyo sare weydu wax ka qoray sanadkii kun iyo sagaalboo lixdan iyo saddexdii ayuu ku biiray ciidamada cirka isagoona tobabar ciidan u aaday dhalalkii midowgii soofiyeti halkaas oo ku bartay duuliye ku dhowaad labaatan sano ayuu duuliyo ahaa billado ayuu ku mutaystay dagaalkaas wuxuuna ciidamada cirka ka gaaray darajada gaashaanla sare wuxuu ahaa agoon iyo rajo waxaana soo gacan qabtay walaalkii ka weyn axmed weydow ayuu sheegay xasan weydow oo saacadihii u dambeeyey noloshiisa isbitaalka la joogay maalmihii u dambeeyey noloshiisa duliye cabdulaahi weydow maxamuud muddo ayuu xanuunsanaa daaweyn caafimaad ayaa dibadda loogu qaaday ugu dambeyn dib ayaa dalka loogu soo celiyey wuxuuna galay isbitaalka ciidanka xoogga dalka halkaas ayuuna ku qaatay maalmihii u dambeeyey noloshiisa sanadkii kun iyo sagaal boqol sideetan iyo afartii ayuu ku geeriyooday isbitaalka xooga dalka waxaana lagu aasay magaalada muqdisho allaahu naxariistee dowliya wedow wuxuu ifka kaga tagay wiil iyo gabar oo xilligaa caruur ahaa bishaaro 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 shirkada isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya balas kaasoo aad ka heli kartid nusrilaa iyo otrhadaba ma camil kushuba nusdr oo hel gp oo ay la socoto aqiiqo iyo tonfariin qoraaleed kushuba oo hel gp oo ay la socoto aqiio iyo tonfarin qoraaleed sidoo kale ma camil ku shubo labadoar oo hel gp oo ay la socoto oaqiiqoiyo qfarin qoraaleeduub سدح حيات تبان جي بي اي او اي لسو لح بقوله دقيقو يلا بقالو فرين قرع ليدا سيدو كلام عميل كوشوبو تبان دولار او هل سدن جي بي او اي لسو عطو يلا يلو بقالو دقيقو سدح بقال فرين قرع ليدا كوشوبو لباتان دولار او هل تدواتان جي بي او اي لسو عطو افر بقال او دقيقة ايو سدح بقال اسمس سيدو كلام عميل كوشوبو كنتون دولار او هل بقول يا كنتون جي بي او اي لسو لح كون او دقيقو ايو سدح بقال اسمس اذيقا كافية بلاس وحد وشوبان كرتا ahab xidig halibr hal aargs irtim xidig aba boqo aarges reseller xidig adxoqoaarges shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban taya sare leh misna laysku haleyn karo